waxaan leeyahay waan ka raali gelinayaa arrinta aloo calaysa aan galay waxa weye aloo calaysa maan galay gobolka gobolkii aan ku barbaaray waa kii oodka aan ku dhalay waa kuwa dadkayga degenaa waxaan leeyahay waan ka raali gelinayaa arrinta aloo calaysa aan galay waxaan leeyahay xaal baan ka bixinayaa anoo maxamed cabdiya gudoomiyaha iyo guddiga iyo dadkan dadweynaha waan ka raali gelinayaa dhammaantoodba gudoomiye waxaan ku leeyahay waan kaa xaalmarinayaa arrinkaas adiyo maamulkaadaba waxa weeye aniguna tabasho a wax tabariin baa u galay caradaas ee maaha caawixma maahayn kale ma waxa weye ilaahay baa mahadleh waxaan salaamayaa waxa weeye gudoomiyaha degmada iyo degmada boorba waxaan waxa weeye uga mahadnaqayaa sida ay iisoo qaabileen sida ay noogu yimaadeen siday nooga raalla geliyeen arrintii almaanadhood anoo xanaaqsan aan jeediyey anagoo youtube ka galay waxa weeye arrinkaasna gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo dadnimo ahaan intaba waxa weeye cara iga keentay waxaan tabanayay wax baan tabanayay waxayna waan waayey wixii aan tabanayana waxa weeye haddana waa laga raalla geliyey waxa weeye waxaas waxaan u galay waxa weeye caro aan qabatay baan u galay waxaana igu kalifiyey waxa weeye arrinta waxay u kalifiyey tabasho aan tabanayay tiina waa laga raalli geshay waa laga xalmariyey tan waxa weeye t v-gana waxaa iga duubay anoo calaysan oo lacagna haysan hantina haysan qolo mataqaanaa dhalinyaro ah aana garan aqoon hore u lahayn laakiin muddaba la ii sheegay inay mucaarad yihiin anigu aan ogeyn anigu muxaafid iyo mucaawinina ma garanay gobolkeena sumcad baan ku leeyahay konton iyo laba sanaan joogay waxa weeye nin ka tegi kara mihi dadkan ku dhalan weeye waxa dadka jooga maanta sumcad baan ku leeyahay arrintaa waxa weye anoo calaysa maan galay gobolka gobolkii aan ku barbaaray waa kii oodka aan ku dhalay waa kuwa dadkayga degenaa waxaan leeyahay waan ka raali gelinayaa arrinta anoo calaysa aan galay waxaan leeyahay xaal baan ka bixinayaa anoo maxamed cabdiya gudoomiyaha iyo guddiga iyo mataqaanaa dadkan dadweynaha waan ka raali gelinayaa dhammaantoodba gudoomiye waxaan ku leeyahay waan kaa xaalmarinayaa arrinkaas adiyo maamulkaadaba waxa weeye aniguna tabasho a wax tabariin baa u galay caradaas ee maaha caawixma maahayn kale.